صور هذا برنامج كنوس الشرقية معلم وأنا أحسن حاضر ودقنت جنرال كريه رانوية حرنا شيء سوق بخارة كده بوقشدي كوانلة يا رماعة حاسية دقال كده بحرين تيو شبكي إس إنم يهوا ولا بلن شاري لك تودن كين بيج كان فلو صورها وأوكتهين جنرال كبير ما شايفه ده كان يتوسي وتابسي وكيرا وحن رادا وروحنا زين شايفه وحكو خبصته هداد معلم تاس حتى أم ليسين إسكح حاجات ده كواحد أركيسين معلم وورك الرونية ده بقى مركي ما هتكوانلة مالكو أركان عشان ما أضلوا تورا لي راك والله أنت مريضها أدون كبا ودمنا بتسودوا ذلية خانة وابدفبا بكارا عمركو تجي أيضا ليدين كشاكين مال مكيد معاركتين تطقي وقبت اللي جسوري دكامدي ولا قرحي سوق يهاونا يحدلقه سوق أفريقيا برجيد أقوينا سوق برج أفريقيا أقوينا بكارا اللي يرادو عالم كلاجي يقيني هل مالنو تجي معاحقة سواء دورت وعديك اسكناف زياليال كاتو اسكناف زياليال كياس أتكلمت اسكناف واحد جيران كهاد لو هاي ناهي حاد عرقت ما تكوان لا سوق بكارهتي كاركا عن مو سوق الريحة سوق بكارة سوق بكارة وحي كدقين حدود دي كوريا دا وقوية ومرايكم كبوقنا هو كلي واسوق مقالي دي عاسمة دي كل حيال وحي بكارهتي مالا لتيكن سحري ليبيا لقدك بومبونين ها سوق بكارة وتك ها وعاسمة دا حافت كمدي ها كدي جواو دهور تغوص نوب سوقر وقديقة وأنك ماشي وتقدم على كده مع الماء وقل مدوب بديه هذا شو لا بحيل دبان إن ما مل قبل هذا اللي أو بيش تدبلو رش الله ونحرزته هي بكودو جت سعرنا اللي جسوا تي قار قارنا تضرب على لقف لا بحيل دبان أكو دعوة عنده قال عادو تي تليه حمر يدوس مرة بس كفر حسن طورة اللي جسوا تي بس رو تي واحد اللي جسوا تي تليه إذا ماذا بوليس كي يحرم عتك فرحان قرار الله ونحرزته كرتود أنت عسى الشيء een wuxuu tagay xawaadley talii guutada saddexaad laga soo tagay okay maad ka wala soo dhawow saaxib adunku bomboonay ka wala inta maray dhe laakiin wallahi billaah tan dib kugu badanadu ka soo gaar hooyada was isla ka bomboonayo markii qaroola basra looga soo tagay maxaa dareentay adaa bomboonaysa ka wala war adunku ilaahay dadka qabyaalada qof ku taageero dib kugu badan ayagu soo gaara haye yaana ka waalinin he suuq bakaaro u tagay maxaa aragtay horta سوقي أصدق سنة كده بحيران مارك تورت وإني واحد كل شيء جينا خاض أدو قبيالة دين نجع ليس كسكراف ما تكمل لها آت هاجرت قرح يد أقو بنا ومضي شكل عجرا ساك هنا نبك أقو بنا نعديك تاجر سنة وكاس سوق جاي إسلام ما تكمل لك الجدود مركو تجي وح وقرح يد تك دم أنا يد تك قبيل سكود لا ساك الدم نبك أقو بنا أدو كاس سوق جاي أنا يروح واحد كلها أدو هتاد قف شابك كشطه وجو أديك لو أكو باب بيس تتكلم واحد بوم مدي مكرني كاسو مين هيدين شيء جا مارك maalma waxa tiriyeen kawaan la nabad suugido oo xamar waa nabad kawaan la qaraa saakiin jir asaana juuji asaana hada suuqii xiray waxay tustaa ku furti billaah maanta meel ku qarwa maalin la doon bisho shan maahan horta ya maanta aragto mucaarad shirshir ah xamar iyo xildhibaan iyo wasiir mucaarad markaa aragto hebel baawrka qarax loogu xiray iyo xildhibaan hebel la xabadeey iyo xildhibaan hebel qolkiisa lagu dhex dilay waa arkay waxaan anaga ku soo taqaqusnay oo wadanka 30 sano soo joognay waxa la rabaa marka Soomaali tahay ina tahay in dadkiisa yaqaana dadkaad ina taqaanida la rabaa hadda dadkii mucaarad hadda ma jiro moqta dagaal shaqada laga hadlaa dadka loo diray mucaarad wala xamar ku shirshiro oo dawladda filada ka saarayna dhaha ma aragtay waa may maalintii taas u timaado xildhibaanadu waa dabar go'aan oo ogtiin waagi kooranka hore Xasan xildhibaan ma harin odayna ma harin odayaal marka ka diin xamar shir ku qabtaan xildhibaanana ayagoo mucaarad ka diin xamar ku qabtaan masaajidada lagu sugaa kawaan la taqaanin kawaan horta barasho wanaagsan waa kaas kuma dheeraanayo ninkaas indhaha jamis taale laakiin isla ku asiga taageersan oo dibku ugu badan u geysanahay iska wad wataan maalin kasta noo soo dhiga kawaan la inta maray dhaha laakiin dibku ugu badan adigu ku soo gaarin ee taa marka taas ugu gudbo howlgalada qaac yirsiye ee dib u xoreyntii labaad ee soo daahday maalmahan waad aragtay fiidiyowada waa soo dhignaa indhihiina ku aragtay dadkan koofurta degan ama hawiyaha la yiraado waligood ba anaga ka dul qaadi jirnay wixii ku habsado cid jamhadeey karto oo cudud soo bandhigi karto oo jaqda ka qudbay karto oo bakhti keenin karto anaga ka jirno iska dhamaana waa waxaad aragteen jawaabtaada la rabaa iska ma niraada anagu sida TV-ga qaranka nadka la baxay waxaana la arag iska ma soo qorin baqtiyan dil markaan niraada waa kana dhaana shaqada markaan ku jamaaday inuu cudud soo bandhigaynaa Facebook aan idin soo dhignaa iska hadal lama rabo dadkan marka iska masaakiinta oo la haystayaasha mar walba dadkii ka mas'uulka ahay Ilaahay idinkiis waa anaga ma keenin karaan hal nin oo hoggaamiye ah
oo ilaahay kuuma diide furumaha joogo oo deegaanada xoreeyo shir jiraad ku dhex qabto ma keen karaan laakiin wixii wara iyo wixii been xayeysiisa iyo waxaan jirin soo qorid iyo waxaan jirin soo doobid waa uu iimaane laakiin itu soo taabsi ma keen karaan waayo hore waxay lahaayeen kuwa yiraahdeen waa halyaayo ayaga inay islaayiga dagaal qabiil ku dilay dadkan markaa iska noocaas inaan ku dambaabo ma rabo aan hawsha waa socota waad ogtihiin dagaalka wajiga koobaad wax darayaal badan deegaano badan oo luxure iyo baqti badan aan jiri jiray wixii ka dambeeyne ma aqaan dagaalku xogaa hakad uu galayo dadkii ri hiiraan inta ka masayreen qoladan hiraab oo ogtiin masayrku geedaha jibiya waa masayrsi inaan dhig jiray ay jeeytan xilka qaadna iyo qarar rax keenay kidaba ayagu orday xamar galeen hadda marka dibaa wixii boorka laga soo jafo ninkay shalay lahaayeen new york post ayaa lagu soo qoray caalamku qabsade xilkan ka qaadayna markay waxba u soo waayeen asigay ka marmi waayeen yiraahdeen inuu noogaam u shan ku dhiibana hoggaamiyaha guuda dib xoreynta Soomaaliya ninkii uu qaabilsan madaxweynaha ahaa dadka marka wax fiicna lahaadeen ayagu is dhageystaan shalay maanta shalay ayaga waxay yiraahdeen war adduunkii dhamaayba xawaad leh macawis leh cali jeeyta ka shadan jeeyta waa in la eryo nin sufur uu leeyahay keenayna wax walba waa bedelayna jeeyta waxa xawaad la asaan ugu dhiso haayo intii ma taqaanay xawaad la magaciisu oo iska sii socolaha shabaab iska kaayna haysta naagaha inaan aan noo haysta yiriin ayaga jiraan uma dhayn waa dugtiin jeeyta la antis markay wax u soo waayeen isla hadda jeeyta mishi shalay joog waxa rabaa macnaha isbabardhig inaa ogaato shalay waxa la lahayn ma rabna ninkan okay waxa u socday markay inta la baxo cuus weyn laga soo tagay xamar leh lama tigino dadkan waa ido in la hoggaamiyana waa muhiim haddii dadka hoggaamiyuhu ku keenaan shibli loo yiraa isla ayaga sariirtaada kugu imaana cali jeeyto ma kugu imaan karaa xasan sheekh waa dhuusa mareeban jooga haa maxaa sala soo yimid waxa rabta cali jeeyto qorahay soo rabo u qorto kaale aan hoggaamiya leeyir okay shala maxay iga rabtay shalay niyo anaga dhamaay waxna sheega mala adinka basaa leedin sheekh sheegi haya saasa isaga ka hor liicir madama aan qalinka ay nahay haddana hadda wax soconaa mala gaalada xataa shidaalkii naga jaratay hadda cun qabatay inta xataa jeeyta saxay hadda been umalaysan sababtoo ah waad ogtihiin habeenka lagu dhawaaqay ka qaadaytaanka ka hor isbuucaas dhexdiis waa la fadhiist go'aan la isku marraa saraakiil cadaana jeeyta la kulantay idaacadaha ka fiiriyay cun qabatay inta saddex maalin ka hor waa la soo weydiiyey Soomaaliya waxa la yiraahdaa hal qolaha dagaalku dhabka yaa dhulka laga dagaalamayo ayagaas afkooda haa iyo ma waxaan ka aragnaa ku dhaqaaqayna saxiixi waa saarna anagu waa saxiixin soo fasaxaan nir waa wax saxo jiro iska hadal maan mugta waxa aragteen laydiin sheega itaa marka taas uga baxa marka kuuxii argagixisada snmt waqooyiga ee kuwan koonfurta walaalkoodii ururka isku ahaayeen taa iyagana farxadkoodii oromo gala maalmahana shashana loo soo qabanay in caan hiiraana dagaal ka furnaayeenoo mashquula iska ahaa dadka ree ecc oo idama moogin waa idala jiraa hawsha sadad ku wadaanan ka helay maalin walba 23 marqaan oo snma iska soo qabsateen waxa soo dhan waa oga markaad aragtaan jeneraalka oo idinka maqan dasaad rabtiin oo rabay wax ku socdaan horaanan idinku sheega taas marka dhulkan la yiraahdo meeshii xayaad buuqdharkayni aagaas dasaad rabtiin oo rabno wada rabno soomaalinimay wax ku socdeen 3-4 maalin markii la joogaba 23 baawar oo qaniimah oo snm leedahay dhowr oday oo marqaan oo hargeysa buraay gibilay laga soo aroorshay hawsha si fiican ay ku socotay waxaan rabaa inaan halkaas ka wadaan soo qabashada badisaan maanta qolada waqooyigaad ku maqantiin anaguna qoladii koonfurta dad nooma dhexeeyo waa ogtihiin hiraabti shaarka bedelato qawaarijtan anaguna baqtigooda shashan u keenna waa uun isla hiraab waxaas oo shabaab kale ma jiree dad kale maahan meesha dhulmaantii ma jirteen iyo isaaq iyo racweyn iyo anuu ma arkin mugta waxa baqtiyo la keena waa isla hiraabka diriska adunkuna kuwii kale oo isaaqoo xaggaad shashan u keenu haysaan iyo qaniimo qaniimo hawshu ha socoto waddanka adinkii annaga ka mas-uula wixii hadala iyo wixii boota iyo wixii la wada sheegana iyo wixii la iska dhahaa waa gooni laakiin sida saxda waa waaqica oo gaaladu ogta oo muslimku ogyahay oo soomaalidu ogtood ogtihiin oon ogahay ayaguna ogyihiin waxa waa inaad wixii waqooyi argagixisadeeda aada mas-uul ka tihiin 30 sano beenta la sheegay annaguna koonfurtan soo afjaro hayna 30 sano oo isbaarada iyo argagixisada iyo kooxa la aqoona dilay iyo argagixisa waa iyo khawaarij waa dadkii la dhahay oo beenta ayada soo afjaro hayna adduunka 30 sano kastaba xoogaa wajic cusub uu yeeshaa 30 sano beena oo qaraxyo kooxa la aqoona dilay ha lagu soo jiro annaguna soo afjarnaa laga yaqaana reer maantana waxa la idin karaa adinkana dhinacaas inaad soo aslaaxisaan oo soomaali diidka aad soomaali ka soo dhigtaan oo ayagoo soomaalida ongol macal oramada intaad ka soo reebtaan iyo bajaada la iskugu yimaado soomaalinimada iyo calanka buluugga iyo dowladnimada
وحي أرجع جحصة هدي شعر كبدشان شعر بدل شدة لوجود دلها أنا قانا ريه بيل دلنا أيقونا ريه بيل هين لكن وقف ريه بيل كي هاي لكن ما قاعد كلا وطن والله صعب جرا صعب.